kulankan oo looga tashanay la dagaalanka muqaadaraadka iyo sugidda amniga ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliska, gudoomiyaha degmada Wadajir, taliyasha saldhigyada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulanka qayb ka ahaa. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Axmed Maxamuud Diriye, ayaa ujeedada kulanka ugu horeyn ka warbixiyay. Mudane gudoomiye iyo mudanayaal, inaan galabta halkan ku falanqeyno codayska uu nagu hayo maandooriyaha amni darada, isla markaana bulshada waxay diyaar u tahay sidii ay u keen lahayd fikradihii xalka looga gaari lahaa, iyadoo ay u diyaar tahay waxgaradka iyo haldoorka degmada Wadajir inay arrinta si fiican u falanqeeyaan kabacdina xalkii ay tilmaamaan. Waxaan rabnaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mudane gudoomiye ku soo dhawoowaa degmada Wadajir oo ka mid ah maamulada degmooyinka aad xukunto, haddana si fiican iyo si gaar ah aad u warqabto, haddana maantana diyaar u ah inay ka hadlaan oo falanqeeyaan xalkiina ay tilmaamaan sidii lagu gaari lahaa. Dhinaca kale, odayaashii dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in door weyn ay ka ciyaari doonaan la dagaalanka muqaadaraadka iyo sugidda amniga degmada Wadajir iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintan la iskugu yimaaday oo ku saabsan amniga degmada Wadajir iyadoo looga hadlayo muxuu ahay waxyaabaha muqaadaraadka iyo maaragtay amni darrada ka jirta gobolka ee beryahanba ay ku mashquulsanaayeen madaxda gobolka. Arrintaas waa aad iyo aad waa uga mahadcelinaynaa ee kasoo qayb galkooda ay noogu yimaadeen. Waxaana diyaar u nahay inaan maaragtay iska suulino si maaragtay muxuu ahay looga nabadgalo, ay qoysaskuna u nabadgalaan, ummadda deegaanka degana u nabadgalaan, inaan iska warsanno madaxduna ay nagu hogaamiso iskana ciribtawna waxyaabaha noocaasa ayaan iskugu nimiday. Kulankan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maakada looga hadlayo, tilmaanta looga bixinayo, meesha fartu ku taagan tahay la aadi lahay, horta la tilmaamayo, kadibna qaabkii loo aaday taladu ay gudbayso. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa arrintaas. Taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliska Yaasin Ganay oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliska ay diyaar u yihiin la dagaalanka muqaadaraadka iyo sugidda amniga. Si wanaagsan inoola shaqeeyaan dadka shacabka, dadkuna waxaan maanta iskugu nimid inay ka hadlaan. Gudoomiye gobolka ayaa fadhiya in la sheego waxyaabaha culayska meesha ka jira iyo qaladka aan waxba lan kaga qaban hala didaalo shacab guuleysta. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Wadajir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in bulshada degmada Wadajir looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir si kaalin lixaad la ay uga qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka muqaadaraadka. Waqtiga oo noo yar aawis, waxaan rabaa inaan halkan aan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maaragtay saraakiisha kale taliyaha qaybta guud. Marka wixii maaragtay warbixina iyo wixii tala iyo tusaale ah idinka ayaa maaragtay halkan ku soo gudbiyey. Insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa in gudoomiyuhu oo awaamiir iyo maaragtay la shaqeyn iyo dhammaan inuu halkan uu ka bixi doono insha Allah tacaala. Reer Wadajirow, wixii mujtamaciina ma bulshadiina dhibaya cidda la dagaalamaysa garab siiya, cidda ka shaqaynaysana uga diga, hadday idinka yeeli weysana ilaahu naga qabo dhaha, ilaahay isaga addoommihiisa gacmahooda ku qabanaaye. Waxaa la idinka rabaa marka dad nool oo xumaandiida oo sharaf leh oo wanaagga u horeeya oo xumaanta ka dhiidhiya aan idinku aqaanay ree Wadajirka aan iqaanay inaad noqotiina adiga raba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag kula jiray suulinta muqaadaraadka iyo sugidda amniga caasimadda, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay kadib markii qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda ay cabasho ka keeneen muqaadaraadka iyo amni darrada ka jirta degmooyinka qaar ee Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta